wararka ka imaanaya qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanku ay barqanimadii maanta iskaga bixeen deegaanada Muqokori iyo Yasoomun oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo dhawaan lagala wareegay xoogaga Al-Shabaab oo muddo maamulayay. Wararku waxay intaa ku sii darayaan in ciidamada dadka deegaanku ay deegaanada iskaga bixeen saldhigyana ay ka sameysteen degmooyinka Buulo Burda iyo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo cabsi xooganna ay soo wajahday dadka rayidka ah ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanadaas. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa jira khilaaf u dhexeeya hoggaanada kala duwan ee ciidamada dowladda ee howlgalka wada, taas oo keentay in ay ciidamadu iskaga soo baxaan deegaanada Yasoomun iyo Muqokori oo muddo dheer ay maamulayeen xoogaga Al-Shabaab. Waxaa natiijo la'aan ku soo ilaaday dadaallo uu hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo ku aadan in ciidamada lagu qanciyo in deegaanada ay ku nagaadaan wixii tabasha ay qabaan la xalin doono, walow ay soo dhammaatay muddadii ay saraakiisha ciidamada u qabteen Cali Jeete, taas oo la sheegay in ugu dambeyn natiijo la'aan ay ku soo dhammaatay. Waxaana ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay iskaga bixeen halkaasi. Arrinkan ayaa dhabarjab ku noqonaysa howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe ka socday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Saraakiil ciidan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waa ay ka gaabsadeen ka hadalka mowduucan, waxayse sheegeen in warbaahinta ay goor dhow la hadli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo aan dhinaciisa la xiriirnay waa uu ka gaabsaday ka hadalka mowduucan, isagoo sheegay in wararka ku saabsan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay warbaahinta la wadaagi doonaan saacadaha soo aadan. Xaqiiqooyinka wararka ku saabsan in Al-Shabaab maanta ay maamulayaan deegaanada Muqokori iyo Yasoomun waxaa sidoo kale noo xaqiijiyay ila dadka deegaanka ah oo ka gaabsaday in codkooda iyo magacooda aan u adeegsano warbaahinta sababa amni dartood. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.